Kooxda kubadda cagta Moscow oo ka mid ah kooxaha heerka labaad ee ka dhisan caasimadda Hargeysa ayaa maanta qabsanaysay sanad guuradii 9aad ee ka soo wareegtay kooxdooda waqtigii la aasaasay oo ay ku qabsadeen Hotel Crown. Halkaasii waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Mudane Boos Mire, sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ciyaaryahanno, tababarayaal iyo marti sharaf kale oo fara badan. Salaadiin Abwaano ugu horreyn sidoo kale halkaasii waxaa ka hadlay kabtanka kooxda Moscow, macalinka kooxda Moscow iyo marti sharaf kale oo fara badan. Ugu dambeyn halkaasi laga garab muuqo lacagtaadaada ugu habboon markaa shaqsiga maalintaas ciyaartigaas waqtigaada ku jira soo gaxa qabtaa maahantiisa ciyaartigaas qofkaas maskaxdiisa ga maxaaba ugu ilooga way adkaanaysa laakiin sida ciyaartiga haddii isugu ma qabli isugula soo kaxaa kufo markay farcadiisa timaado uu soo marti qaado oo meeshii ugu timaado tahay waxyaabo qal walba nin walba kulligii sheegado mushaar baa lagu lahaa sida ciyaarteeda nin walba qofalo haddee garasaaaa waxbaa ayaanu sii dheeraa oo ah waalidkood dhammaantana shalay kasoo qayb gala xaqiidin dhammaantooda oo salaamaya kolley hodadka xidin maayo laakiin waxaan oranayaa dhow yaray waruntii maanta xafadan munaasibku ah oo igu horeyso oo loonahay dalkeena soomaaliya ama aad sumcadu yeeshaan kooxda ama tiimka aad ka mid tihiin waxaynu wada ogsoonahay muddooyin dhaweyn inay wax naga qabsadi gaadheen kolkii aynu koox ama gacanka hadal ka dhex dhacay kolkaynu hawlaha soo dhamayno mar kasta inaan telebishinka cusube soo kacaya aan eego waayo anigu kooxdan u ciyaaro ee ciidanka suurta runtii qofkan ku arko garoon waxaan jeclahay inaan keeno ciidanka suugta maadaama qofku yar yahay uu tinnajar yahay kubadana u da'ya u dal yar yahay inaad keento weyn meelu higsan bebi oo wada hooyo iyo wada cido u ahay mid waa taa midna magaca commissionka ayaa laynu soo wada ciyaaraha ciyaareen annagoo kufarxay waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Mudane Boos Mire. Iyo baaqa saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaqa salaam. Halkan waxaa noogu iman doonaa Korinfa oo aan kuwii aan la ictiraafsanayn, todobadii aan la ictiraafsanayn halkeeda noogu iman doonaa. The fact finding mission ay soo tirteen ayaantii hore foodkii bay sameeyeen waa nolo footayo 120 cod baynu hanay subaxda lagu qabto maarjina waxaynu iman doonaa goladii soo egeeraysay wadanka fasilita iska yaalla ama hubeelada ama cusbitaalada ama insuraniska gudahooda insha allah iyaguna si wanaagsan bay noogu qabsoomi doonaan sanadkan anaga waxaa noogu goonay inuu noqdo sanadkii sportiska horumarna insha allah inagoo wada jira aynu gaarayna aad iyo aad baan idiin salaamayaa himiladiinana ku guulaysta annaguna waanu idin garab taagannahay diiwaangelintuna waa sida arwaadinka diiwaangelinaya marka ugu horeysa maalinba talaabo aynu qaadayna in aynu gaadhno halka aynu hiigsanayno insha allah aad baan idiin wada salaamayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kooxda Moscow waxay ku guddoonsiisay wasiirka wasaaradda ciyaaraha shahaado, sidoo kale ciyaaryahankii ugu fiicnaa kooxda Moscow ayaa isagana lagu guddoonsiiyey bilad sharaf iyo ciyaaryahanno kale oo fara badan. Taageerayaasha kooxda waxay wada cawil Muuse Xasan, Star TV, Hargeysa.